haduu dagaalno maxaa soo biiray Hezbollah ayaa dis qabsadaan iyo dawladda Israa'il 15 ilaa iyo 30 meerar gudaha dawladda Israa'il waxa ku dhacaya baralis shalal waxa la garaaci doonaa oo ugu khatarsan oo la hayaa in la garaacayo meesha loo yaqaano ha warshada korotada iyo biyaha dagaalka ka socda in Gaza maxaa ka cusub halkeebuna gaaray uu ku dhamaanaya maxaa istaraatiiji oo fikrado cusub baan inaan nigala sheekaysto aan jeclahay oo aan ahayn caatifo oo quraate laakiin salka ku haysa taxliil iyo analis insha allahu tabaaraka wa tacaala ikhwaani fi illah walaalayaal waxaan ognahay dagaalku wuxuu galay bishii 9aad macnay ka dhigan tahay marka lagu raaco dagaalku wuxuu galay bishii 9aad macnaha sanad waxaa ka hadhay 3 bilood oo quraatin marka october iyo bilaabmay 7-deedii marka maantana waxaan joognaa waa bishii June oo dhammaatay socota marka halkaas waxaa ku jira dagaalkan muddadii 8 bilood buu soo qaatay bishii 9aad buu afka la galay dagaalka markuu bilaabmay maalintii 7-aad cisho kadib waxaan sameynay barnaamij ballaaran oo idaacadda Somali Minnesota TV igugu wareystay aniga iyo nin kale oo sheekha oo aqoonyahana oo ustaad Shucayb la yidhaahdo oo nagu wareystay saxafiga weyn Dulyadeen markaas arintaas maalintaas waxaan sheegay 6 macluumo waxaana sheegay 3 natiijo 6 arrimood baan sheegay 3 arrimood oo dhalanaysana waan sheegay oo dagaalku markuu bilaabmay baan ka hadlay alxamdulillaah maanta 9 bilood kadib wixii aan sheegay waxa u dhacday 100% sidii aan sheegay maalintii dad fara badan baa arrinta taxliiliyay wax ka soo qoray ka hadlay ii sheegay oo yiri arrintaasi waa run sidii ay wax u dhaceen se maanta wax u dhacayaan waa sidii maalinta aad sheegtay maxaa keensaday bay yidhahda inaad arrintaas aad sii odrostid marka insha allah waxaan dhahaynaa arrintaas inaan odrosno waxaa keenay 2 arrimood horta waa marka hore anigu diraasada aan ku sameeyey bariga dhexe waa diraasa soo socotay muddo aan ku qadari karo 30 sannadood yacni mathalan 30 kaa sano waxaan akhrinayay buugaan analis ku samaysa bariga dhexe gaar ahaan Israa'il ku samaysa iyo waxaan akhrinayay afkaar waaweyn gaar ahaan waxaan aad u akhrinayay afkaarta ay curiyeen aqoonyahanada waaweyn ee reer galbeedka ah sida Kissinger oo kale amba aqoonyahanka waaweyn ee muslimiinta sida Cabdulwahaab Almasiri amba ninka loo yaqaano oo aqoonyahanka weyn ee kristanka ah ee Palestiiniga ah ee loo yaqaano Edward Said marka kuwaas oo dhan ayaan muddada aadka u fara badan aan daraaso ku soo sameynayay muddo aan yareyn marka arrintaas waxay ii keentay inaan arrimaha bariga dhexe iyo dhacdooyinka aan si quto dheer aan u fahmi karo oo aan dhaweyn oo ahayn si sadxiya amba inaan idaacadaha ku ta'asuro amba telefishoonada amba waxyaalada ay qorqoraan dadka baanta sheega inay cilmi baarayaal yihiin laakiin aan ahayn cilmi baarayaal arrintaasi waa arrinta koowaad weeye arrinta labaad ee ii keentay waxa weeye waxaa la jira wax dhacdo sunan al-ilaahiya waxaan baaraa cilmi dhacdo sunanka sunanku waa waxyaalada bini aadanka ilaahay ugu talagalay nolosha inay ku fahmaan ay taariikhdana ku baadhaan qur-aankeena ku qoran tahay sunnatullaahi alladiina khaluu min qablu waa jidadka iyo caadooyinka ilaahay uu maro marka ay bini aadanku horumar gaadhayaan amba dib ay u dhacayaan guuleysanayaan amba laga guuleysanayo wax sunan la dhahdaa jira oo adduunka kan aan ku noolahay xukuma
marka taas bay ahayd waxyaalada ii keenay inaan si ad odrosi karo arrintani. Sidii aan sheegay maalintii dib baa loogu noqon karayaa, aad baan isugu khilaafnay ahayd walaalkay ustaa Shucayb. Isagu wuxuu arkay in laga adkaan doono dadka muqaawamada amba resistance-ka wada, aniguna waxaa arkayay in laga guuleysan karin. Ma guuleysanayaan, laakiin lagama guuleysan doono, lamana burburin karayo resistance-ka dadka muqaawamada ka hortaga wada. Marka arrintiis sidii bay u dhacday, 9 bilood kadib, waxaa jira waxyaalooyin kale oo muhiim ah oo ah inaan akhrino haddaan doonayno inaan fahno dagaalkan ka socda Gaza amba Bariga Dhexe ka socda. Inaan fahno haddaan rabno waa inaan raacno 4 dariiq si aan u fahno. 1, inaan dhageysano idaacadaha Israa'iil. Israa'iil waxay kaga duwan tahay idaacadaha adduunyada kale ka jira amba telefishoonada adduunyada kale ka jira, way ku xorriyad badan tahay. Marka iyagu iskritikeynayaan amba isa saxayaan, aad bay uga duwan tahay. Marka in la akhri, in la dhageysto amba la akhriyo jaraa'idkooga waa muhiim weyaan dalka Israa'iil. Marka taasi aan aad baan u daba guraa, carabiga lagu turjumayo ayaan akhriyaa. Arrinta koowaad, arrinta labaad, waxaan akhriyaa mudakaraadka ay qoreen amba taariikhda ay qoraan madaxda mukhaabaraadka Israa'iil, iyo gaar ahaan madaxdii ciidamada Israa'iil soo maamulayay. Iyakana aad baan u akhriyaa insha allahu tacaala. Taasina way keenaysaa inaan markaa aan fahmi karno arrinta Israa'iil. Marka koow, waxaan dhahnay in la fahmo oo idaacaduhuga la dhageysto. 2, waxaan dhahnay in la dhageysto maaragtay amba la akhriyo waxaa loo yaqaano idaacadahooga amba telefishinadooda amba iska dhacdaa doontid jaraa'idkooga. Arrinta 3 ee muhiimka ah waxa weeye in aan akhrisano waxaa loo yaqaano culuumta istraatiijiga ah, alculuum istraatiijiya alcaskariya wasiyaasiya. Culuumta istraatiijiga ah dhinaca gaar ahaan militeerka iyo dhinaca siyaasadda, labadaba inaan akhrino waa muhiim. Arrinta ugu dambeysa ee na tusaysa dagaalka inoo macnayn karaysa waxa weeyaan waa arrin ku saabsan hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala oo in la akhriya waa cilmu taariikh. Taariikhda in la akhriyo, historiga amba histoarka amba waxaa loo yaqaano ataariikh, in la akhriyo muhiim jidan weeyaan. Haddaan akhrin weyno taariikhda ma fahmi karno sida ay maanta wax u socdaan. Marka insha allah intaa markaan ka baxo dagaalka Gaza maxaa cusub, waxaan iniga akhrinayaa nin la yidhaahdo UC Cohen. Waana si fiican u dhageysanayaa noloshaan fahminaa ilen. Ninka la yidhaahdo UC Cohen waa ninkii xukumi jiray mukhaabaraadka Israa'iil, wuxuuna waraysi siiyey idaacadda Israa'iil ee rasmiga ah ee dowladdu ay leedahay. Waxaan kasoo qaadanaynaa 2 kelmadood amba 3 kelmadood oo uu idaacaddaas siiyey. 1, wuxuu yidhi dadka aan la dagaalamayna ee falastiiniyiintu way naga adkaadeen, wayna naga badiyeen, tafawuq way naga sarreeyaan, waxay nagaga sarreeyaan dagaalka aan la galnay Gaza aan ka galnay, way nagaga sarreeyaan buu. Marka arrintaasi waxaan oranaynaa waa ictiraaf ka imanaya nin hogaamiye ahaan jiray, weli haddana hogaamiye ah oo xukumayay mukhaabaraadka sirdoonka Israa'iil. Marka arrinta koowaad, muxuu yidhi waa nalaga badiyey, tafawuq way naga sarreeyaan dagaalka aan Gaza ku jirno, muqaawamadu way inaga sarreysaa. 2, wuxuu yidhi waxaan ugu tagnay Gaza mufaajaat, waxyaala aan filin, surprise, wax aanan filin baan Gaza ugu tagnay. Waxaan ugu tagnay buu yidhi magaalo dhan oo dhulka hoostiisa degan, annakuna waxaan ka dagaalamaynaa dhulka korkiisa. Marka wuxuu yidhi ninkaasi idaacaddaa buu siinayaa, wuxuu markaan tagnay Gaza
waa magaalo yar oo 24 kilometer aad ku soo wareeg oo ku taal xeeb oo xuduud aan la lahayn dowlado gargaaraya waa istaraatiiji ahaan cara cidlay fadhiyaan saxaraa bay fadhiyaan wuxuu waxaan ugu tagnay mufaajaco wax aanan filin wuxuu waxaan tagnay wali magaalo dhan oo dhulka hoostiisa laga dhisayay 10 sano loona diyaar garoobayay dagaal dheer oo isla markaasi iyaka ay niyad wanaag ay ku hayaan ay dagaalka ku galayaan wuxuu anaku waxaan dagaalka ku qaadnay dhulka dushiisa qambaabinagui iyaguna waxay isku hoos fadhiyaan buuri si caadi ah dhulka hoostiisa awooddii aan lahayn ma ayna gaarin buuri aan xoogga badnayn ee gargaarka aan adduunka kasoo helay hubkii ugu weynaa oon isticmaalay wax uu ka gaaray ma jiro dhulka hoostiisa iska iska nagaadayiin arrintaasina uu sheegay wuxuu kaloo sheegay arrin saddexaad oo muhiima waan taxliilin doonaa waxaan odhan arrinta saddexaad ee muhiimka uu sheegay wuxuu yidhi Israa'iil waxay u baahan tahay markuu dagaalku istaago shan sano u baahan tahay shantaas sano wuxuu yidhi si ay usoo celiso awooddeedii ka burburtay nin kale oo ciidanka Israa'iil xukuma wuxuu yidhi xukumi jiray wuxuu yidhi dubaabadaha Israa'iil haysatay oo wadanada carabtu ay ka cabsoon jireen oo mirkafahanaha uu ka mid yahay waxaa la baabiyey nus 100 wuxuu yidhi ciidamada dhulka mudaracaadkii iyo baabuuradii iyo wixii ay siteen ay ku dagaalgalayeen waxaa ka baabay 84% marka arrintaas waxa ay keensatay su-aal muhiim ah oo ah Israa'iil iyo la dagaalamaysaa waxa ay la dagaalamayso waxa weeyaan waa dad loo yaqaano muqaawamo waa jabhad marka Israa'iilna waxaa lagu tilmaamayay dowladda ugu xoogga badan bariga dhexe su-aal baa taala ma Turkiga ku xoog badan mise iyada ku xoog badan Iiraan iyada marka waa la isku eegaa saddexa waddan baa la isku eegayaa Masar baa la soo qaataa iyada nafteeda laakiin marka la yidhaahdo Israa'iil dhinaca cirka waxaa dhahdaa iyada ugu xoog badan bariga dhexe oo dhan bal adduunka dowladda ugu xoogga badan iyo ku jirtaa waxay la dagaalamaysaa laakiin waa jabhad jabhaddii waxay keensatay inay ka burburiso 40% inay ka burburiso awooddii ay lahayd dowladda Israa'iil 40% marka taasi waa midda koowaad oo ina tustay insha allahu tabaaraka watacaala arrin muhiima muxuu ninkaasi Yusi Cohen saddexdaa kelmadood baan meel ka dhigaynaa waan soconaynaa insha allah waxaan u tagaynaa nin kale oo isaguna mukhaabaraadkii xukumi jiray oo la yidhaahdo Avraham Helvey wuxuu yidhi arrin muhiim ah oo inaan la socono u baahan wuxuu yidhi Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku fashilmay in uu ka adkaado amba khuduuciyo amba uu cagta hoos geliyo xarakada Xamaas uu ku fashilmay buuri waxaana waajib ah in uu is-casilo uu dowladda ka tago si degdeg ah iminka maaha beritoria marka fashalku dad fara badan buu leeyahay laakiin Netanyahu wuxuu yidhi uu ku fashilmay inuu ururkaas ka adkaado okay su-aashaasna waan kusoo noqon doonaa anagoo taxliilinayna meel kale wuxuu ku yidhi ninkaasi Avraham Helvey isagoo arrinta sii wada wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal dagaalka ay ku jirto wuxuu yidhi gabagaba ma leh Israa'iil takhuud xarban laa nihaayata laha Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal aan lahayn dhammaad meel uu ku dhammaanayo uu ku gabagabaysmayo ma jiro maxaa yeelay culummada istaraatiijiyadda caskariga ka sheekeysa waxay dhahdaan kullu xarbin dagaal walbaba wuxuu leeyahay meel uu ku dhammaado dagaal waxaa loo galaa in la dhammeeyo waa istaraatiijiyadda ku jirta dagaal lama galo aan la dhammayn karin
dagaal looma galo lajli dagaal waa dagaalamaya oo looma dagaalamo waxaa loo dagaalamaa hadaf marka hadafkaasi uu Netanyahu doonayo wuxuu ahaa laba arrimood oo waaweyn iyo mid saddexaad oo qarsoon labada arrimood ee waaweyn waxay ahaayeen in dalka dadkii la qaatay 7 Oktoobar ilaa soo cisho arrinta labaad waxay ahayd in Hamas la tirtiro siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo jiritaan ahaan in la tirtiro arrin saddexaad waxay ahayd in falastiiniyiinta laga saaro Gaza oo la geeyo meel kale waa ka mid tahay Sinaa waxa weeyaan labadii cadda oo shaac laga qaaday ma ay suurtagalin ilaa aan ilaa iyo imika waxa weeyaan ninka xukuma ciidamada Israa'iil afhayeenka u ah wuxuu yidhi maalin dhaweyto Hamas kama adkaan karno Israa'iil Hamas kama adkaan karto waa taxta sadar ku qoraa laba wuxuu yidhi fikradda Hamasna lama tirtiri karo lambar saddex wuxuu yidhi Hamas bediil ma leh aan ku bedilino oon meel kale kasoo qaadno oo iyadu Gaza xukunta afar wuxuu yidhi markaa intaaba haddayna dhici karin waa in laga fikiro wixii dhici karaa okay waa afhayeenka dowladda Israa'iil ee ciidamada arrintaasi waxa u baahan tahay in analiis la saaro taxliil la saaro arrinta kale nin kale idhaahdo Tamir Hayman waa ninka xukumi jiray mukhaabaraadka caskariga ee dowladda Israa'iil wuxuu yidhi waxaan waajahaynaa iminka maanta shaqeeya taxadiyaad mashaakil jaranjayaal amniya security ah kabiira oo aada u weyn wuxuu yidhi waxaan waajahaynaa haddaan dowladda Israa'iil nahay jaranj taxadiyaad waaweyn oo aanan yareyn halis ah taasina waa muhiim okay waxaa jira saddex kelmadood oo ay isticmaalaan ciidamada iyo siyaasiyiinta dalka Israa'iil lambar one waxay isticmaalaan kelmad aada u culus waxaa la waxaan ku jirnaa dagaal jiritaan حرب وجودي ومهم كلمة داس يضل وحان كجرنا دقالك جريتانك وحا استعمالي نتنياهو وحا استعمالي نينكا لنظر بنغفر ومدتا فق ديني وحا استعمالي عيدا مضوطن وحا استعمالي مخابراتك بل وحا استعمالي مركة قاركود بلينكن وزير كاريمها دي بدأ يضل كمبايكنك waxay kala tahay iyaduna waa in la taxliliyo weyaan kelmadaha isticmaalaan bay ka mid tahay waxay kale isticmaalaan kelmad ah cadowga Israa'iil uu biiray ee ma yaraan waxa weeyaan waxaa bariga dhexe ka jira wax dhacdo qitaaru tadbiic in Israa'iil la heshiiyo tareen dadka dowladaha carabta iyo muslimkuna iminka ahaan waa saddex qolo qolo si cad u la heshiisay masar urdun imaaraadka baxrayn kuwaas waxay u heshiiyeen sicad iyo qolooyin la heshiiyey oo taxta taawila miiska hoostiisa la fadhiya way badan yihiin sacuudiya ka mid ah waxaa ka mid a maaragtay maxaan ku dhahdaa wadano badan oo aan soo koobi karin waxaa jira kuwo kaleeto oo cilaaqaad hayra mubaashira la leh waxa loo yaqaan waxaa loo yaqaanaa relation indirect waxay leedahay xidhiidh aan toos ahayn wadano badan baa ka mid ah Jibuuti baa ka mid ah waxa weeyaan ciidamada madaxtooyada ilaaliya hubkooda waxaa laga soo iibiyaa Israa'iil dikadda Jibuuti cilaaqa matiina adag bay la leedahay dalka Israa'iil Xaifa Port la dhahdo iyo dikadda Jibuuti waxay leedahay cilaaq ay leeyihiin laakiin waxaa dhacdaa waa gheyr mubaashir waxa u dhexeeya dilaala u dhexeeya samaasira u dhexeysa dowlado fara badan saasaa jira Soomaaliya ka mid ah waxaa jira dad ka dhex shaqeeya heshiiska laga dhex shaqeeya
marka waxa jira dad wadanno waxa jira Israa'iil leh heshiis aan toosahay wadanno heshiiska miiska hoostiisa la fadhiya iyo kuwa miiska kor la fadhiya maca dalika waxay leedahay Israa'iil cadawgeedu u batay ka arintaasina qayb hoos maraya waxa rabnaa inaan akhriyanno waxa la akhriyin waxa la akhriyo uma baahrin inaan akhriyo waxa soo la socda qofka soo la socda وحاجرة كلمات كاستعمالها إمي كروحها كم إذا وحالات دقال لمينا عدو أن هرئ وأقول وحالات دقال لمينا عدو غير تقليدية وعدو تراديشنال ماها كوا نقال ماها مخابرات كا إسرائيل ضد كي يقانين ماها وضد عصوب مركها waxay nooga baahan tahay inaan galno dagaal cusub oo aan ahayn kii hore loo yaqaanay laakiin kaasi imi soo naga qaadan si aan isku diyaarno marka kelmadka qoran amba lagu hadlo waxa kamida kelmadda saddexaad oo aan weeli waxaan la dagaalamaynaa cadaw aan hore u aqoon waxay kaloo istilaabaan cadaw aan taqliidi ahayn cadaw aan traditional ahayn kii aan qaadnay ma amba say u dhigaan waxay dhahdaan waa cadaw wata hub culus هوب عصب بامج عصب هوب عصب هوب ماها ما ترى يلا وهوب فكرية وهوب سياسية وهوب كلام أوكي أريد أسمع وهو مهم أوكي أريد تكلى دجال كا كسوة بيرتاء عصب وحوي نين الأوري نين حكومة جرى إذا ماذا إسرائيل مخابرات الشباك وحبري هرق راي كلمة وحوري نكا عرب كا مسلم كا إلا دجال إنه horta wani geesi marka dagaalka lagu jiro meedanka in al arabiya wa kalmadiisi shujaa'un fil meedan hadii dagaal lagu jiro oo meedanka lagu dagaalamayo wa geesi gud horunti weyn laakiin buuri malulun fil mufawadat marka aan la galno heshiiska la galayo wada sheekaysiga la galayo doodaha la galayo uu daalaa mala buuri nafas tawiil حكومتي رجالي بقولين مدفرة بدن صبرة وحلو يقعنا علم جا استراتيجي عصب لو بحيي الصبر الاستراتيجي حلو بحيي صبر كاستراتيجي ملا أوكي مرك هلك مرك قاعد أركتي هلك واحد كده عي تغيير استبدل بقى كده عي وحي قريان أيليهن رجع إمك كأني سهينو تهران كيسكو هينو meedanka marka aan isku haynana waa geesiyaal aan cabsanayn marka aan isku imanno doodahana waa madaalayaal marka waxaa imiday dad cusub oo marka mufawadaadka dooxa ka socda ama markii hore qaahira ka soconayay aan sidii fatax oo kale loo daalin karayn waxa weeyaan maalintii 12kii bishii October sanadkii hore saddexdii shardi ay qoreen oo ahayd in ma aragtay taa iyo taa iyo taa la yeelo iyo ilaa imika ay qorayaan kamana tanaasulin marka mufawadaadka amba wada niqaashka iyo wada dooda waxay yihiin buu way leeyihiin dad aanan hore u daalin iyaduna waa muhiim jidda weyn arin ajiyo wayan arifas marka maxaan idi waxa soo biiray markii fatax heshiiska la galay Oslo sagaashada iyo koodi ka soo bilow ilaa iyo maanta waxa la galay waxa loo yaqaan mufawadaad abathiya heshiisyaal baan la galay aan mura lahayn mura lis alayn oo ku dhamaaday inay fatax noqoto وزارة المخابرات دلك إسرائيل إلى شقالة ونقطة أو أين دتك وحصو ود أين جرين أنت أسينا أو حصو وحصو بيري هب سعدك بريغة دحا وحكرا سو بيري بريغة دحا دت يمن دقن أو حوثيين دتك قارو يقانان دتك قارنو يقانان أنصار الله دتك قاركونا أو يقانان إن محل هذا دولة اليمن الشرقية ضد بوي قانا الدنيا إن أنت عس أوردر لوك على يا قانو أن بسوا يا قانو ويا قانو يا كسو بيري هو يري
ninkii aan sheegaya mukhaabaraadka israa'iil xukumi jiray waxaa soo biiray laba arrimood bariga dhexe. Waxaa ku soo biiray yeman dad laga xukumo tahraan markii hore ma jireen. Laba, waxaa soo biiray yeman dad ka fikiraya in ay isbeddel ka sameeyaan mucaadilada bariga dhexe iyagoo waxa haystaan uu yaryahay. Bal wuxuu ihi nin ciidamada Maraykanka ka mid ahaan jiray berigii hore wuxuu ihi shalay toore kelmad cajiib buu yihi. Wuxuu yihi dalka Yaman waxaa yaala hub siyaado ah oo keensanaya cabsi. Juqraafiga dalka Yamanna maaha juqraafiga Gaza. Waa arrin cajiiba iyaduna. Marka bariga dhexe waxaa kusoo biiray in Gaza laga xukumi karo badda cas. Marka baddii caseed waxay noqotay meel looga talinayo Gaza iyo Tahraan. Waa arrin cusub oo ay Gaza keentay. Arrin kalaa soo biirtay oo muhiima oo u baahanahay inaan iyadana isha ku hayno. Arrintaasi waa maxay? Waxaan ku haynaa isha afar arrimood oo soo biirtay weyn oo cusub. Arrinta koowaad waxa weeye dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil wuxuu ku bilaabmay si fudud oo kor buu u kacay, uu tadarujayay isagoo kor u socda. Wuxuu ku dhammaaday in uu noqdo dagaal adag. Dagaalkaas wuu adag yahay. Number one, ciidanka Xisbullah uu ka duwan yahay ciidanka Xamaas. Muxuu kaga duwan yahay? Laba arrimood. Ciidanka Xisbullah hubku haysto way ka fiican yihiin, wayna ka badan yihiin hubka ay haystaan qolooyinkani Gaza. Arrinta labaad, tirada ciidamadana way ka badan yihiin. Waxaad ogtihiin ciidanka Gaza ee Xamaas marka la isku geeyo waa 40,000, ciidanka Xisbullahna 80,000 ilaa 120,000 ciidanka rasmiga. Kuwa hubka qaadi kara waa gooni weyaan, mar labaad loo yari karo. Waxay haysataa Xisbullah wuxuu haystaa 160,000 oo saaruuq. Waxaad taasi arrinta koowaad, waa ciidan xoog badan, waana hub aan caadi ahayn oo aada u badan. Waxaa kaleeto intaa ka badan mukhaabaraadka Xisbullah sida mukhaabaraadka Gaza oo kale waxa ay ka adkaadeen mukhaabaraadkii Israa'iil. Waa arrinta taariikhda kusoo biirta kamid ah. Waxaa dhacday Hudhud, waa taqaanaa qur-aanka meel buu kaga qorayaa qiso Hudhud, waa qiso baan kala kaadi doonaa fiqhulxaadka inagu jirtaa. Laakiin Hudhud diyaarad la yidhaahdo oo musayara ah oo kuwa dhe beeloodka aan lahayna iyay direen waxa ay soo duubtay Israa'iil oo dhan, waxaana lasoo sii daayay 90% wixii ay soo duubtay oo ah waxyaala ay Israa'iil argagax geliyey. Marka Israa'iil waxaa imika la leeyahay hadday shalay toole oran jirtay amniga anaa number one ah, waxay noqotay amnigeygii makshuuf. Waxaa la oran jiray dowladaha carabtu waa dowlada dhabarku muuqdo, Israa'iil imika maaha dhabarka, cawradeeda muuqata imika. Arrintaas waa arrin soo biirta la socda. Maxaa Gaza ka soo biiray markaan ka hadlayno? Arrinta saddexaad waxa weeye hadduu dagaal dhaco maxaa soo biiray? Xisbullah ayaa isqabsadaan iyo dowladda Israa'iil. 15-30 mirir gudaheega dowladda Israa'iil waxaa ku dhacaya baralis shalal. Waxaa la garaaci doonaa oo ugu khatarsan oo la hayaa in la garaacayo meesha loo yaqaano warshadda korotada iyo biyaha. Arrintaas waxay keensanaysaa in xataa Masar qaar bila koronto noqonaya wadanka, iyo Urdunbaba iyo Israa'iil inta ugu badan Falastiin la muxtala. Arrintaa markay dhacdo wuxuu leeyahay nin mukhaabaraadka Israa'iil u shaqeeya 72 saacadood kadib Israa'iil qof ma dhex fadhin doono, walaba la kala yaaci doona. Waa arrin cusub soo biirtay weyaan. Arrinta kale soo biirtay Israa'iil haddii Beirut garaacdo ay ka dhigto meel sida Gaza
فلسطين محتلة إسرائيل روحي نقول دونتا غزة أو كلام ينو دول دونتا وحاكو دعي دونا شان يطبان دقيقة كديب مركو داركو بلامو لحدا كن أو مدفع أو ملو بكو دعي دونا هيرا بوردا بوركا دي كده وحوال ببرانيز بانو عدونا أريد أسنو واركا لصو بيرتي أريد أفراد وطن بيسا يصو بيرتي لنا حزب الله وحويان حزب الله دقالك وحو وضا سي استراتيجيا إسرائيل نو وحي أوضة دقالك سيان استراتيجيا هي ومدود سقال بلوضة إيه حماس كانت كان كرلا ضيح إيه جهادي إيه جبهة شعبية إيه هو يرد على ما يم أريد أسنا وحي كسو كردسي وحي كسو كردسي عقل إيه أصب إسرائيل وحي كسو كردسي قد يدي أحد جريتانك جريتانك إسرائيل أوكي وحنا هذا ملنا هاي وكرب حين هذا كينا نلش أم الفهمينا محاضرات كيني دار دراماها وحنا كرب حينا لبعض الموت صدح الموت كذا كو إن لقاعد كادو مقاومة فلسطين مدعك مدعيسو ولذلك محاكينا إن حماس كإمتو مصر أو إمتو ضوحاون أكسو عطا الضوط ديدو حماس مساردو ووهن جبين وعكذا سان ربنا هيال هيكون هادين تدو حلو يريو منهين وقال العصومة سمعين مركا محاسو بيري وحاسو بيري داد ربا قبنمو ربا ديني نورادان ربا إني قادان نولوشو دا لكن لوهن جبي كريرا دي لوهن جبنا ديارو وحيكار الله يهن جبادا وقال أثقو يا نتازم ولذلك السياسة دو حي أبا هنتا إسلام بكل عليو صدح كتاب سياسة دو مبادئ أبا هنتا قف أن مبدأ لهين سياسي معها لابا سياسة دو أبا هنتا أخلاق قف أن مورالي أخلاق أن لهين إتكلين سياسي معها وقف بينا له وإن صاد الله سوال واحد رأى سياسي بدأ قف بينا له وسياسي ترى سياسة دو مركز دحاد وحي أبا هنتا إلا إلالية مصالح مصالح لا إيا منافع دن تضطك إلا إلالية الجمع بين كل هذه ستة حمك لسجيو قف كفهم يا سياسي لا إرادة مركز تاسي وأرنت كوباد دقال كاني وكاني مركز لإرادة على سياسة دون أرنت الله بادي وحوي وحو كاني وحنا ذا خوا داخلي إتال أنت دورد إسرائيل بصو صاري إسرائيل ساكا وحو ألها وزير قاشان بيقو صومري برهر إسرائيل وحولي إسرائيل دقال لح جهة مقادة كرتو هدو دقال كو سيكو الله دكسو قورن دقال كو هدو سيكو الله دكورن وحر دقال كو سيكو الله دو حقل يدون تل لبنان سوريا مصر إيو حقل يدون إيران إيو فاسين تو إمي كدال كجرة إيو واللغة يابا أردون إن دقال كسو قشو إسرائيل لكرتو أمال لح جهو إن الله دقال دو في الوقت واحد كي مركب محا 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 واجبة إن ذا يركل جوجيو وواجب ويسو وواجب سياسي أو مركب محا هل كان بخو بربوري خوا اللي جودها فارب كطاي أنا تسمع هاي كانتي وأنا لا صعب وهاي كانتي كلمة أورنجري عبد الوهاب مصيري نك أن نك آخرين بوجانتيسا ذا يركل برين هم فهمي كرم نك اللي ماها نن قشة كيا لغة سطحية وعمق ويا استراتيجية حرده إسرائيل وحيكون سلسلته يكون جرتها على بارمود دعم الأمريكي ألا محدود والعجز العربي الإسلامي ألا محدود إسرائيل وحاج جرسي وحويان بولادا رجل بيتكو وكرقارة سي أن حد لهين إيو عربتو وقعب صوتها سي أن حد لهين مركا تنوي صوبة صوتها ما نساتي عربتك عبسوني سينا صوتها ما نسا مرايكا كينا سؤال فربضان بقى بكتال أوه واي حالو سينا يا قرقار أن حد لهين أو شرط لهين واي تذكي سؤال شاب سويدين رالي رادي وسويدين إسا أقوياكي وسويدين يا ساد رادي دو حالينا هاي أرنتا المهم كألا بعدنا وحويان أرنتا مهم كألا بعدنا واتهويان أو كردقم إنا فهنو إن قوله وفارق نقطي ضعيف ويمد وضبيت إخواني في الأس تصدح هذا وضم بيسا وحويان وحاسو بيريا سو كرنيا وحلو يقان الوعي مانكي يوعيكي ويلينتي
fahankii ayaa kordhaya. Sidii shalay wax loo haystay maanta looma haysto, sidii shalay wax loo arkayay maanta looma arkayo, sidii shalay dadka wax loogu sheegayay maanta looguma sheegi karo. Dadku meelo badan bay wax ka maqlaan, meelo badanna waxbay ka dhegeystaan. Saa daraaddeed taasina way dhammaatay. Maxaa dhammaatay? Sidii wax loo arkayay looma arkayo, sidii wax loo dhegeysanayay looma dhegeysto, sidii wax loo taxliilinayay looma taxliiliyo. Isbeddel baa dhacay dhinaca wacyiga. Dadka qaar wacyigooda ma biirin, dib buu u gurmay. Dadba halkii uu iska joogaa 20 sano ka hor meesha joogeen. Dadba adduunka inuu isbedel soo socdo aan ogeyn, adduunka inuu isbedelayo aan ogeyn, xataa Gaza inay dunida bedeshay dad baan ogeyn. Dad baa ogeyn inuu Shiinuhu ka faa'iidaystay, Maraykanku ka faa'iidaystay, xujar Ruushku ka faa'iidaystay, shucuubta la dhahdo progresska la dhahdo Amerika, dadka maanta mutaqaddimiinta la dhahdo, yaa horumarinta jecel ee Maraykanka bidixda foga inay ka faa'iidaysanayaan ma ogo. Adduunka dhan dadkii maaragtay xoriyadda jeclaa ee caalamka carabta, tawriyiintii, islaamiyiintii, inay ka faa'iidaysteen dad barabada ima ogo. Marka isla Gaza waa darsi rahiiba oo ka socda dunida maanta. Maxaa cusub? Wax walba waa cusub.